ميو حق أقال إيري قفا أشيغ معنا واركاد إفكا أجعلت قف كلا هم تدي وارد يا حد تعاكو حنون بدنا يا ميو حقو قال يري قاد جعلت أرليدا عقيق ما قباها حمان إساقو إبادي حال كيدان عن إسين أيو حق أقال إيري واركاد جعلت ونفت سينيسي وفراش كان علادا حريرتا أد أفت ستا تسويسي مد كلو فراش أفت ستا عكو حنون بدنا عكو حنون بدنا قلب حنون واي بس ميدان كوشي يعني سكست وقلبك كو حنون الدون كان أجيد مرجلش كم مدلو قف كان نولش أنت تكون نولات أم بات براتي الدون كان هوايدا كنا شال لك سبرو يا الدون كان أبي وكنا لا كسمرة كي علاش هوايدا كلا صباحي الدون كتجا أنت كسمرتو عاد كبعد بارتيني عاد جورسني أحفل ديني ألبسني مع هذا الله إن شاء الله نولش هذا صقلي ويليجا نولش هذا قف بين آدنا درتيس أفكتها وقارسين دقنك إيا قفك ضعيفك أه أيا نفتيس أدوليا قف بين آدنا أهمي وريويا هاي سكستو أخو روح بدين هاي سكستو أخو هذا المعانا هدي عديقة أوكو قيامي أما أكو قيامتي أي صعدان أقوكو وكلا أدونك كدل نول سمر أعرف كاقة إيسد كاقة سب دقنا ميكو قادم نفتي دان دولينا عمتانك قوة خلبي يجي جبيني سو مركز لي متلاقي دسو بسلامي. سيكي فاميلي. Let's go. Let's go. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي مركز تقدم كجوكتان. وسيكي وإذن الله. إسكو سو نقط ولا يسن أو ولا بحيس له. waxaan ku rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay oo waliba faraxsan oo qoslaya sidaan anigoo faraxsan hortaada markale ugu soo noqday ayaan ilaahay kaaga rajaynayaa waayahay waxaan reaction ka bixin doonaa sida ciwaanka xagga sarabaad isha uu soo dhufatay aad qishka u ogtahay hees ay soo qaaday malyumank antal adin antal baqo wa ana fis habadan hadda kooran jab ku noqdo macnaha laakiin maanta waa ka duwan tahay barafoon uu kaadi tartiiba gabdho horta idinka barafoonka maalintan soo qaato commentiga bud iyo fair iyo waxa soo dirtay waa idan arki jaga idan ku waa hadda barafoonku waa dhiga markay malyumanka oo has true story ah ama dhacday soo qaaday has magaceeda waxa la yiraahdaa xaalad adag ayaa la yiraahdaa xaalad adag haddii jirto barafoon ma soconayo no bilaabo okadi heestaba waxa ku bilaabatay malyumanka oo u eg sidii qof ilin tiraya iga tir ya malyumanka adoo san malmaladis u ah meeka oysiyeenba doqon iga dheh erayada heestan waxa iska leh naciimo abwaan qorane gabar iska leh haddaad nin raga maqli jirteen heestan qof dumar ayaa iska leh erayada oo abwaan ka ah macnaha heesta ayay abwaan ka tahay erayada heesta qof dumar ku xusan naciimo abwaan qorane sorry ana waxa qosla markii arkay mas'uul kale waa qosla malyumanka heestan waxay noo jiraysaa in xaalad adag ay ku sugan tahay sida ugu jeedin balaakin وجي هذا أرك عمل وانه درب يخاف كتير عمل مسكينت لحن كهست وح اسكله قمر سوياني موسيقى حمادة العزل هي لابد أن نقص لنا إيه كلامها من ما يمكن يحرف كلامه بس قدها أنا قلبي بطاطا إسكاه ماشي وهنا وقشت وهنا قشنا أنا هنا. مركو حد جي سنك حرير كيني شري إنتان قلي حالة أدق أبو زالة سنك ما حرير كاو كجرين إنتان حالة أدق أو جرتها نوت يعني مياه
Black lives matter برتين single lives matter كلكو كلكو قلبي جايك حداي انتو انتو حيري شيكدي ميان ميان اللي يدان قرار وحاضري مروق بدن مسكي قلبي انت كحرين اي جخيل خدين اي ملك استبلوك سارين حاكو قلا اديك عانا بطهي عانك لما راسيت CK in the building salaama khaanka soomaalida waa kan jag ugu soo dhaanay kalku kalku qalbigayga xaday skinta key qalbigayga xaday waa karaano waa la qosluya markii oo waqtigu u wacnaa way uu ku akhrinay qalbiga xaday macna inta xiray sheekadi miyan miyan xiliya dan qarar waadiray muruga badan inta sheekadi xiray qalbiga markuu xaday miyan miyan xiliya dan qarar waadiray murugii xasuus ha warkan qalbiga xadow lagu gu dhufay ma inanta quruxda badan ma inanta quruxda badan aad tiri iska soco balowna ku qabatay lagu gu dhufay kalku kalku qalbiga iga xaday inta inta xiray sheekadi miyan miyan xiliya dan qarar waadiray muruga badan man isagu ibaday ha halkeedana aan isii ha miyuu xog agaal iiri qofa u sheegay macna warkaad ifka u jaceled qof kale ahantide waa dhagax dhigtaa ku xanuun badanaaye miyuu xog agaal iiri qofaad jaceled arlida xaqiiqna gabaahantide maskiin waay xariifay aamintay qalbiga siisay ilaa ninku waaba nin salli kala fidsanayaba asay mid cilaa ku fadhiisaa ay war ugu fidiyeen iyada fireesha loo fidiyey war loogu fidiyey been ah waa kugu dhagax dhigana xariiraa nooga dhiga asay is diyaarine asagana mid kale oo fireesh u fidinaya nimanka noocaas ah idin galisho war ragga daacadda miyadan u jeedin laydin kugu dhufay idinka naftirkiin waraa sii kiiba miirna bay ya raal aadam afar dibac baa ma hayla yaabina single lives matter xumaan isagoo ibaday halkeedana aan isin macnaha ninkan xumaantii u bareeray balowgu meel kasta ka saaray jacayl intuu ku abuuray uu uga baxano qofka marka markii jacayl intuu kugu abuuro without reason uu kaa tago adiga naftirkaaga xitaa shaki ku gelay maxaan kaa sameeyey aa imaanayso maxaa iga aragtay adoo u jeeda qofki inuu ku xumeeyey qalbi wax jecel nacasana adoo u jeeda qofki inuu ku xumeeyey aa waxaa isweydiinay adaa naftaada caananaay taloo maxaa ka samaysay wax qaldamiyaa ku tiri ha marka waxaa leedahay xumaan isagoo ibaday xaalkeedana aan isiin waa xumeeyey micno la'aan without reason xaalka intuu yaallaa nin u bareeray inuu ku xumeeyey ma xaalka sugay abaayoy qalbigan xiro single lives matter kabtankooda inta fadhiyo qofta firma ay isoo fiirisay ogaal baa wuxuu u yiri qofta markii qalbiga laga jibiyey kabacdi CK ee jab ku noqotay igu buufi anaa joogo single lives matter tolnimo tolnimo asagan xumeyn jacaylka xaqiisa siin hogado ba tolnimay ka gaarta maskiinta xitaa war soomaalinimoy tolnimoy ka gaarta maskiinta yaa qay harafaadin cabdigaasa duub baxay single lives matter in the building
حتى اهلني ما تحقلين ميان وهي حق دور بعد سومان لما كسبت تحتها تلقى واي غرابة دي اسكو هاي جب يكون نقطة اسو جاقيق وقال لقى اساقنا حتى بحيطة انت قفك ميوسن طل ما فيرا لقو قد في ayuu xog ogaal igu yiri warkaad jacleed oo nafta siinaysay oo firaashkan cilada xariirta aad u fidsatay sugeysid mid kaloo oo firaash u fidsaday aku xanuun badanaa qalbi xanuun waay balse midan kuu sheegay aniga si kastaa qalbiga kuu xanuuno adduunkaana u jeedid murug la isku ma dilo qofkan nolosha intaad ku nooleed unbaad baratay adduunkan hooyada ku dhashaa laga sabrooyaa adduunkan aabihii ku dhalaa ka samre kii caloosha hooyada kaala soo baxay aa adduunka ka tagaa aa inta ka samarto aad ka bacdi baartiyeenay aad guursanay aa xafladeynay aa labisanay macaadallaahay nin shalay noloshaada soo galay weliga noloshaada qof bini aadana dartiis efecta u gaarsiin doqonka iyo qofka daciifka ah ayaa naftiisa u duleeya qof bini aadana oo xumeeyey war yuu yahay si kastuu u qurux badan yahay si kastuu u hadal macaanaa haddii adiga uu ku qiyaamay ama ee ku qiyaamtay ee socdaan ogow kuwo kale adduunka ku dul nool samir ee calafkaaga iyo sadkaaga sug doqonna miyaa ku qaadin nafteedaan duleynaa cuntaan ku go'aa aa qalbiga ee iga jabinayso markaas leba talaagada soo buuxsanaabe ama tadka anta lacadiin anta lbaquur wa anaafis hoy naftiina waxyeelada ka ilaaliya dadka daciifyaashaan la hadlayaa oo masaakiinta ah oo marka laga tago qalbigooda qof ka tegay dartiis u waxyeelaya isadkee malyumaanka tartiibta ahe murugiya ku gelin xasuusii hore iska dhaaf single lives maanta in the building waraa wiilkan fiiri yee murug ku dilin waxa u noolahayba waxaa waaye gabdhaha murugta lagu dilo in qalbigooda aad dhiso